hadalku guurtii halkii guurtii iska taagi lahayd xaaladda maanta aynu ku jirno adeeruu iska taag waayaay horta golo raalli ah iga noqdo ee halkan shirkan furi lahayn waa aniga xaggan aanu ku jirnay guddidii sulxa wadaya golaha iyo anigu anagii xagga ku jirnay cabdiraxmaan neen igu yimi taa raallah ka ahaanaysa ta labaad arrimihii aanu wadnay uuneen dalka xaalad isafgarada aynu ku soo celinno uun baanu anana ku jirnay shirgudoonka iyo guddidii waxaanu codsanaynaa inaanu saddex casho oo hawshaa lagu jiro inaanu yar hakinno golaheennu annagu tan dhammaystirno haa iyo guddida salaasadana war buuxa salaasadana aynu isugu nimaadno golaha kow waxaa intaa ku darayaa waxa weeye waryaa hadlaya libaaxow war libaaxow mid ka mid baa tay adeerow waxaanu ka cararayno ka mid baa tay hadalku guurtii halkii guurtii iska taagi lahayd xaaladda maanta aynu ku jirno adeerow iska taag kow marka maalinta salaasada haddii aan la yidhaho aynu isu nimaadno howlaheeniina halkii ka sii wadano guul baa inoo wada rajaynayna.